Ariana Rare Kalaman. Alay madaxdi Kalamaanka ahayd dhageysigeer waa ku dhafarteen. Oh, inti balis ya personal. Asoo baxde ma bariden. Inti balis ya personal. Asoo baxde ma bariden. Haye. Bariyan kala maqnayno waydi basaase. Bulshayahay manabad ba bulshayahay manabad ba wala ku tabti barinaye ma bariideen barinaye ma bariideen aduguna wax galaad ka tag hergalnaya ma hergashaan hergalnaya ma hergashaan war heestan hal afa lagu qaadi jiray afafkan badan inta ka dhaaftaan i dhageyst magaalada garow iyo sidii lacagti tiiltiilay ama xalay dadkii ka hadlayo wada xishoonayay afwax cunay siduu yeeli jiray waa waramayeene miyaan gabaygu waa badan yahay idinku dheereey ariga haad gabay nagu dheereysa xabadba nooma sheegin warrinku waxa uu idin yiri miyay lacagtu waa badan tahay deynta idin waashay lacagta imaaraadka bixiyay maya qadara dhiibti ariyadaha timirta horeba dab loo waay aan la yiri kala maan waxaan ku nacay shanqara kala idin baxa markaas aad ka hadashaa waxaan loo joogine ee i dhageysta sariigti iyo sabool bay ka tahay saamaxaadaba siigada dhacaysa iyo hir iyo mawjadaa sida saldhig male siyaasada jirta iyo hawsha socota saaxib siyaasadii muufa maahan lugama karaacina waryooyinta kuwaa maxay miyaydaan iscafiyiin waxaan idin idhi lillaahi daan dabeeshay runta aaminka weyday beenta aan ogolaanay danaysiga aad dimaystay arxankaan ka fogaanay laba aabba walaagtiyo laba uurwada sahlay eedda taala dhexdooda dhaqan maahan islaama ilaahow nabadbaadi warwarkaan sheegays markuu baarlamaanka furmoorgey kor ha loola kacee kabiirkii kale maanaan kobta aan ku arkaa war kabtaa hafaniinta waa igu soo kadisee bal warkaan iga koobi war madaxdii xala garow ka hadashay waxaa ugu warficnaa oo la qaadan kara warkiisa islaan ciise islaan maxamed wuxuuna u sheegay soomaali waxay dhibaato soo martay wuxuu kale u sheegay wixii hore in lagu waana qaato oo mar kale aysan dib u soo laaban war madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamed wuxuu yidhi soomaaliya 30 sano dowlad bay ahayd 30 sanona waa burbursanayd 30 sano nagu soo socda maxaan filanaynaa sooma haboona inaan kasii tashanno hor u deeri ilaahayna siyooba ka darayhee arya anigu warkaaga ma aqaane qabyada anaa dhammaystiraa ama uu yidhi war mucaarad iyo muxaafid xalay dadkii garowa ka hadlay waxaa ka muuqatay warkooda in la yidhi meeshaan hadal xanafle loogama baahna waa caleema saar cabdiraxmaan cabdishakuurna afkaaba sharooto laga saaray war muxuu soomaaliland magangeliya siyaasadda wadiisan waayey war warkaa naga dhexgelin dhegayso warka isaguna maruu saxaafadda la hadlay wuxuu ii sheegay in madaxweynaha la caleema saar ayaa ka codsaday inuusan goobta ka hadlin maadaama aan madaxweynaha soomaaliya raalli ka ahayn war beentan iska daaxala garowa mucaarad ma joogine muxaafid baa laga wada dhigay dadke dadkii meesha ka hadlana qof kasta hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa isagoo karila waxaan salaamayaa madaxweynaha soomaaliya maxamed farmaajo yaa xaal la xafida madaxweyne xaafaaba ku bilaaba ha lees cafiyo leesuma uurfayaabe warxaa muxaafid ahaa mamamaahyadii oda biiqay iyo caraweeloo sheekh shariifa muxaafid ahayd war madaxweynihii hore puntland senator cabdiraxmaan faroole wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ka soo jeedaan galmudug khilaafka galmudug xaliyan axmed madoobana doorashadiisii waa waliyay isku dadagin buu dhahay walaalnimo ku hadhay hawlahaysaaye maxamed axweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi loogu casuumi waayey garowe war muuse biixi meesha kama maqnayna layfu u fiirsanaya caleema saarka warna miyo ani warsiin haaya soomaali mayka maaha maahase halhaaran e nili halaal e ma dhalaasa madawiina lafta garan qudbadiisii ili dhagaysadaasi anka aali may leeyaa dadka koonfar galbeed xaquuqdiyo oo sax ee budlaanka helankii war isaag mad isaagan waa ee madagay meelilaha ka alaamo ee xaquuqdaysa rasmi an hali maaha war haanasa qudbaaha waraadaa guddoomihii gobolka gaarisa ee soomaalida nfd caleema saarkii waxaa la ka hadla wuxuu yidhi madaxda caleema saarka caawa fadhiisa waxaa ka maqan soomaaliland iyo soomaali galbeed soomaalila meel kasta waa ku dhibanta oo faraqa lagu dhigan yahay intiinaan koororka waaweyn wata ayaa taladun ka goodaa ama soomaaliya badbaadiya ama qarib u dhaha war faarax macalin wuxuu ku yidhi soomaalida hala laayo si xal waara loo helo arada caleema saarka xali anakuwa ma joogine soomaalida waa wada joogtaa maxaa loo leeyahay yahu war adinka waara idin matalaye aroo wan aku hertiyo
war al sayid sheekh ahmed madoba wuxuu yiri eega waxa la jooga xilligi la isweydin lahay soomaaliya xaqay u socota laakiin kobtankada aan joogno wax la isugu ma sheegi karo la isugu ma calool fiyooba war gudoomiyaha aqalka sare abdi xaashi abdullahi wuxuu yiri dastuurka soomaaliya waa kan adduunka ugu muddada dheer ugu qarashka badan welina waa qabyo laba qofna ma kala saari karo war dhammaystirka dastuurka wasiir xoosh iyo xurriyadda falastiin yaa soo horreeya waa tii la yidhi maxaa soo kordhay war dastuurkiinnu lacasnimadaba cimri dherarku kaga dalan yahayba war madaxweynaha la caleemasaareeye dani wuxuu yidhi waxna waa la kala leeyahay waxna waa la wada leeyahay eeyaan laysku qaldin marka warkiisa waxaan ku soo xasuustay hadalkii cabdulqaadir oromo ee ahaa kaygana anaa iska leh kaagana kulali war hawaalanina qof kastaa kartidiisu wax ku yeeshaa waxna ku waayaan waradeena soomaaliland cid nala yeelan kartaa ma jirto aryaadhaha wax kale ma ogeydiina madaxweyne farmaajo xale waxa uu yidhi haddii lays cafiyay anigana halay cafiyo anigana cafisaad iga tihiin waana idinla shaqeyhaa mugaan wixii ka dambeeya mucaaradna waa loo baahan yaho yidhi oo lagama maarmo minaysan inta shisheeye soo raacaan kursigayga hunguriyay haynin warnimayahu waxay xalad shaqaynaysaane maanta ka dambayso madaxdu wada qadeeyeen sidii sheekh shariif sheegayna iyagoo qoslaaya ku kala tageen aryaadhaha aniga waxaa ii muuqata in lagu heshiiyey inaan la heshiin war wax wanaagsan saadaali waxa ahaa saadaalini wax walba waa ka hadasheena ugaartii dalka ka dareertay soo celinteeda ma laga wada hadlay war maraykanku wuxuu yidhi jid soomaaliya iyo jabuuti isku xiran samaynayna war jidkaasi ma midkan ku tahriibi lahayn baa mise waa midka kusoo guuri lahaa ani heer kale ma waxaan dhihi lahay kulunkeenna waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa kulunkeenna waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa warnimada soomaali state gobolka soomaalida etoobiya maamusho waxaan u maleeyay maamul goboleedyada soomaalidu ku dhaqan yahay madaxweyne mustafa cagjar iyo shidda ninka la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga ayaa iskhilaafay kadibna abiy axmed u yeeray labadoodaba haddaa isagoo labada dhinac ku siday labadoodii oo qoslayuu keenay yaa ceebkeed maahe soomaali waa caadadeed soomaaliyaadda iyadu heshiin weysay ciddii heshiisiisa khayr allah siiyo war wiil soomaalida qaxootiga ee kenya ku nool ka mid ah waxauu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka waxaana uu yidhi waxaan u baahannahay in nala dareensiiyo inaan dunida qayb ka nahay waxaan u baahannahay inaan u noolaanaan sidii bini aadamka u nool yahay manihin xayawaan dad inika idinla mid ah ayaan nahay warniyo sidii qayrab u hadlay war xabsiga dhaxa ninkii lagu xaro ingiriiska ahay arreeda waraa laga soo sheegay ayaa war ka hayane war xabsigaa lagu weeraa la yidhi ma waxbaa ka jira aryaadhaha koow la xiraaya xagxagtayaa la yidhi wax maa ka jira taas war shabaab iyo daacish baa lala xiraa la yidhiye ma waxbaa ka jira war jiraaba akaaru iman war aan la yidhi waa dembiye ama waxaad ogtihiin sheega ama naga taga mana kaa tegayno mana kula joogayno yaa wixii la xiraa hala xiraa hanagu cabaadin war ilaahay ka cabsada الله يدين حريفته